بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلام وعن ونكسن داود يالميل كستا يقوب كستو جوكتان وحا عدكو سودواتان ورقا عربسي نيوس وقضبطا داون دونتان وحا كاميدا ورربانو دي كاينا حالا ديه يقدن بيي أروشكا يا يوكرين يبوتين وچوابسي يا عيدا مدى اسكد ديا يناي كور استاغان دقالكا مدحويني هوريا يوكرين ايا بوتين كتل ماماي هلتار كمانتا midowga yurubna waxa ay sheegay in Putin uu Yurub dib ugu celinayo dagaal bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo bangiga dhexe ee Masar ayaa kala saxayday heshiiska safkarada dawladda wadanka Turkiga ayaa iyaduna wajahaysa laba daran mid dooro qosina qodobada warka hayaan iyo kana ku soo dhawaada warkii oo fidsan saacadihii la soo dhaafay waxa la arkay horumar degdeg ah tan iyo markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in la bilaabay hawlgallada military ee Ukraine iyadoo ay si wada jir ah u shaaciyeen khasaaraha iyo dhimashada labada dhinac jawaala caalami ah oo ku saabsan saameynta dagaalka la taliyaha madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa shir jaraa'id oo qabtay Khamiistan maanta waxa uu sheegay Ukraine lagu garaacay mowjado labaad oo gantaala wariye ka tirsan wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in Khamiistan maanta la arkay qiiq madow oo qariyay xarumaha sirdoonka ee wasaaradda difaaca ee bartamaha Kiev maamulka Kiev ayaa sheegay in mowjadii ugu horeysay ay bilaabatay wax yar kadib markii uu Putin amar ku bixiyay in la qaadaha hawlgal military subaxnimada ee Khamiistan isla markaasina ay ku dhuftaan xarumaha taliska militariga iyo dhismayaal kale oo ku yaala magaalooyin badan oo Ukraine ah wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa sheegtay dagaalkaasi uu Ruushku ka soo weeraray saddex goobood oo kala ah qoyiga Koonfurta iyo Bariga ilaalada xuduudaha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay ka soo galeen xadka gobolka Kiev isla markaasina ay qaar military ka soo galiyeen bartamaha Kantarol ee Vilnius wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka ayaa sheegtay in laba markab oo kuwa xamuulka qaada ee Ruushku leeyahay ay ku dhufteen gantaalka Ukraine uu ku dhacay badda Azov. Warbaahinta Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradda helikoptera ay leeyihiin ciidamada Ruushka lagu soo riday deegaanka Saint-Omer oo u dhow caasimadda dalkaasi Kiev. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa ku dhawaaqay inuu jaray xiriirka diblomaasiyadeed ee dalkiisa la lahaa Ruushka, waxaana uu dalbaday qof kasta oo u dhashay Ukraine oo hub qaadi kara inuu si degdeg ah u tago xarumaha tababarka isagoo carabka ku adkeeyay in khasaare badan uu dalkiisa ka soo gaadhay duqeynta Ruushka. Halka wakaaladda wararka ee Reuters ay ka soo xigatay Ukraine, madaxtooyada ayaa xaqiijisay dilka 40 askari oo Ukrainiyaana iyo dhaawaca 10 kale. Oleksii Kirilovich oo ah kaaliyaha madaxweynaha Vladimir Zelensky ee Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay waan ognahay in ka badan 40 askari lagu dilay laguna dhaawacay 10 kale waxaana jira xog ilaa 10 qof oo raayid ah in lagu dilay dagaalka maamulka gobolka Odessa ee Koonfurta Ukraine ayaa sheegay in 18 qof lagu dilay weerar gantaal maamulka magaalada Brovere ayaa sidoo kale sheegay in ugu yaraan 6 qof lagu dilay magaalada oo dhow caasimadda Kiev. Seerinis ayaa dhawaaqood iyo qaraxyo laga maqlay magaalada caasimadda ah ee Kiev iyo dhowr magaalo oo Ukrainian oo ku dhow jiida hore ee xeebaha dalkaasi ka hor waabariga Khamiista ee maanta wax yar uu kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay hawlgal military oo ku socda Ukraine. Jariiradda Wall Street Journal oo soo xiganaysa sarkaal u hadlayay Ukraine ayaa sheegay in la rumaysan yahay in boqolaal askari oo Ukrainian ah lagu dilay duqeymaha cirka ee Ruushka iyo weerarka gantaalo habeen hore dhacay. Wariyaha TV-ga Al Jazeera ayaa sheegay in dhismayaal madaxtooye iyo xarumo dadweyne oo ku yaala magaalada Kiev ay waxyeelo ka soo gaadhay dhuqeyntaasi. Dhankooda, ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay dileen ku dhawaada 10 ruux oo Ruushka ah, halka 6 diyaaradoodna ay ku burburiyeen bariga Ukraine. Balse wasaaradda kaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in aanay waxba ka jirin wararka ku saabsan soo ridida diyaaradaha iyo burburinta hubka Ruushka. Dhinaca kale, kooxaha gooni-goosadka ah ee ku sugan Langsak ayaa xaqiijiyay inay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Ukraine iyo laba diyaaradood oo Bayraktar oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine. Sidoo kale dhawaaqyo qaraxa ayaa laga maqlay magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee dalka Ukraine oo 35 kilomitir u jirta xuduudka dalka Ruushka, waxaana 4 qarax oo xoogan laga maqlayay xadka Kramatorska ee bariga dalkaasi Ukraine oo ka socdaan dagaalo ay kula jiraan kooxda gooni-goosadka ee taageerta Ruushka. Wararkan ka hor qaraxyo ayaa sidoo kale laga maqlay magaalada Odessa ku taalla badda Madow, hareeraha balaashada ee waddooyinka caasimadda Ukraine iyo qaraxyo laga maqlay xeebta Moribor ee dalkaas. Muuqaalada iyo sawirada goobta ay ka qaadayeen warbaahinta caalamiga ah ee caalamku ayaa ku tusinaya xiisadda sii xumaanaysa ee ka dhex jirta Ruushka iyo Ukraine.
مسؤولين كلا دوان وقتر سند ولد يوكرين يا شجعين عيدا ما كان صعد ذلك يدرس كيهين بارز يكون بيران وارر كوروش كوكو قاعد يوكرين تاسو كاري عن وارر كو سد عكر يوكرين وصعد لنا عوقي بالارس وحا إن مدة بقى عن سار لها دروش كا دتك قارا يا هتل كان كتل معي مدة ذي جروش كا وارر كان لنا عوقي جا وحوي هي اليوم مدة كلا ورينا عبريا أو بلعبي روش كو حنا ترى ورش يجين روش كو سد عكر دقدقك ملتريك بلعبي قوي قتل كاسي فلا دمير بوتين aya sidoo kale ku dhawaaqay halgal military oo laga fuliyo Ukraine baarashan tan iyo 15 mm xiliga Moscow daqiiqada kadibna gantaalihii ugu horeeyay ayaa dhawaaqooda laga maqlay Ukraine sidaasina waxa sheegay wararka maanta ka soo baxaya caalamka gudaha caasimadda Kiev dhila ayaa ka soo yeedhay sawirada ayaa muujinaya gawaadhi ku qulqulaya oo isxiriirinaya meelaha sida degdeg ah laga baxo caasimadda iyo dadku ay magaalada ka qaxayaan dadka ayaa baraha bulshada lagu arkay iyagoo maqdin taran ka muuqato iyadoo qaarkood ay sheegayaan in ay ku dhaceen meel ay ku dhintaan qaalada telefishinada ayaa muujinaya dadku ducaysanaya wadooyinka dhexdooda iyagoo koox kooxa wariyaha wargeyska The Guardian Lake Hardin oo ku sugan Kiev ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in dad yar lagu arkay wadooyinka dadkuna ay safaf ugu jiraan mishiinada lacagaha lagala baxo warar kala duwan ayaa saraakiil Ukraine u dhashay ka soo xiganaya ciidamada ay ka imanayaan dalka deriska yihiin Belarus waa soo qayb ka wararka Ruushka taasoo macnaheedu yahay in sidoo kale uu dagaalku ka socdo qoyga Ukraine Belarus ayaa muddo dheer xulaf la ahayd Ruushka falanqeeyayaasha ayaa dalkaasi ku tilmaamay inuu yahay dalka macmiilka ee Ruushka arrintan ayaa ka dhigay in weerarada Ruushku ay ku socdaan bariga iyo qoyga Ukraine iyadoo ciidamada Ruushku ay dhaqdhaqaa ka wadaan koonfurta qiimeyn ay 10 maalmood ka hor sameeyeen sirdoonka reer galbeedka ayaa lagu sheegay in Ruushku weerar guuleysta ugu qaaday Ukraine oo halka ay ku xoogan yihiin militariga Ukraine iyo koonfurta uu ka wajahay Donbas oo u baahan doonta inuu dhan walba ka hareereeyo haatanna cadeymuhu waxa ay muujinayaan in weerarku ka imanayo dhan walba madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in taleefanka uu kula hadlay dhigiisa Ukraine Vladimir Zelensky kuna wargeliyay in Mareykanka iyo dalalka kale isbaheysiga kala dhaxeeya ay qaadi doonaan talaabo adag oo lagaga jawaabayo weerarka Ruushku ku qaaday Ukraine. Biden ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid aan cudurdaar lahayn. Zelensky ayaa iga dalbaday inaan hoggaamiyeyaasha dunida weydiistay inay si kulul u hadlaan garab istaagaan shacabka Ukraine ayuu yiri Biden oo war qoraal soo saaray. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuu kulan la yeelan doono hoggaamiyeyaasha G7-ka maanta oo Khamiis ay isagoo ku hanjabeen cunaqabateyn adag la duldhigi doono Ruushka. Ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa isugu yeeray golihiisa wasiirada kulan degdeg ah si ay uga arrinsadaan jawaabta UK ay ka bixin lahayd arrintani. Waxa uu ku eedeeyay Putin inuu doortay wadada dhiigga iyo burburka, waxaana uu ku hanjabeen Putin uu la kulmi doono go'aan adag. Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen oo ka hadlaysay Brussels ay ku cambaareysay Vladimir Putin inuu Yurub dib ugu celinayo dagaal. Waxaa ku dhawaaqday cunaqabateyn dhowr oo ballaadhan oo lagu soo rogi doono si loo weeqo dhaqaalaha Ruushka. Dagaalkan weyn ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee caalamka gelgelay sida weynaa ay uga qayliyeen wadamada ugu awoodda badan caalamku isla markaasina Mareykanka iyo Ingiriisku ay si weyn uga hadleen ayaa sii socda. Waxaan halkaasi ku sugan Soomaali kala duwan oo iyagu laftigoodu iskaga yaacaya goobta maadaama aan ahayn in la joogo. Soomaalida kala duwan ee goobta ku dhaqanaya si toos ah u soo duubaya muuqaalada goobta. Haddaba bal markan haddaan idin ku leexina qaar ka mid ah Soomaalida halkaasi ku dhaqan oo sheegaya xaaladihii ugu dambeeyay iyo halka ay marxmarayaan halka ka mid ah hadalladoodii. dadis afraha ma afraha kooda islaayo markii tukamaala boolaa iyo plaala raajin inuu maalin hin ma hadu xarush qabsado u soo galiya uu soo yeeyo bu koone ha waxa tii subaxad ku tii afraata oo gaadhi ka qasay ku dhigay walaalkum raxo kaysoo qadiibii